Soomaaliland dad badan oo waxa jira dhir u qabay oo ku soo hoos untay ka hadalkeeda oo markii meelaha soo fadhistaan waxa oranayaan dad waan u ogolaynaa nagu Federaalka la soo maro laakiin annaguna lama soo marin taas ma taagna meesha dastuurku waa heshiis bulsho bulshadana waxaa matala golaha shacabka reer ka maqalna inay jiraan uma malaynayo soomaali haddaynu nahay waxay nagu jirta cabsi ah tallaabo haddaynu hore u qaadno inaynu ka cabsanno maxaa ka iman doona laakiin anigu baqdinka ma qabo in dastuurka la fuuro masiirka dalka laga hadlo ajendaha maanta meesha ku qoray waa masiirka siyaasadda dalka masiirku wuxuu noqon karaa dhul wuxuu noqon karaa bad wuxuu noqon karaa siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankeena qusaysa masiirku wuu fara badan yahay laakiin guddoonku waxay ilaaween inay admista xataa dukumenti yar iska soo hormariyaan oo faahfaahsan oo dadku wax ku fahmi karaan masiirka laga hadlaya muxuu yahay hadda maalmaha waxaa taagnay xaaladda soomaaliland soomaaliland dad badan oo waxaa jira dhiir u qabay oo ku soo hoos untay ka hadalkeeda oo markii meelaha soo fadhistaan waxa oranayaan dad waan u ogolaynaa nagu Federaalka la soo maro laakiin annaguna lama soo marin taas ma taagna meesha federaalku iyo qof kale oo soomaaliya toona bad soomaaliyeed ma bixin karo itoobiyana nagama dhaxayso inaan bada isi siino because dhul baa nagaga maqan maalin kasta intaasoo kilomitir bay ku soo xadgudbaan oo ay ku durkaan oo duldurugsi sameeyaan cid ka hadlaysa lama arko waxaa la soo gudbayaa midda kale oo ah kalfadhigu waxaa ka xidhan xiritaankiisa maalmo maalmahaas waxaa fiicnayd in lagaga hadlo qodobada cutubyada dastuurka u horeeya waxaan anigu u arkaa in lalama jaro habaabinayo oo guddoonka waqtiga ay nagala hulayaan waxaan markaa faraya guddoonka inay ku jireeyaan baarlamaanka tub toosan oo sida ayadaa si ka duwan ah because guddiga baarlamaanka waxaa yaalla guddoomiyaha waxaa yaalla sharciyo loo baahan yahay in laga shaqeeyo oo muhiim u ah dalka iyo dadka haddii nalagu yeeriyo masiir siyaasadeed baa laga hadlayaa jihadiina nalaga duwo adigu waxaan u arkaa inay guddoonku shaqadoodii shaqaanaha inay hayaan waafi aan application casriga oo ka qabtiraya adeegyada dhammaaniyadeed sida SAN, SAHAL, FC Plus, xawaalad taaj, bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.